magaaladan anaga kama rabno tuuto qoray daba jeexa cabdibil ordaaya ciidan socda meeshaan xirad dagaal ma ahan meesha waa mamnuuc baabuur cabdibil oo weysan oo magaalada maraayo waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexda dhexdeeda lagu wato hubka culus xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamir la xiriirta xakamaynta hubka lagu dhexsito magaalada Muqdisho iyadoo awaamirtan looga gol leeyahay sugidda amniga caasimadda oo muddooyinkan dambe ay ka dhacayeen falal ammaan kala duwan ah wasiir dowladaha amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xaga ayaa ku dhawaaqay go'aannadan isagoo daba dhigay cawaaqibka ay la kulmi doonaan cidii jibisa waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xiran yahay B qoriga 7ka ama basuuke R B G C qoriga dabajeexa B K M labo waxaa la mamnuucay in cid aan dawladda ahayni keensato hub gaadiid ciidan siiba gaadiidka loo yaqaan cabdibilaha iyo dirayska ciidanka saddex gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo keliya marka ay adeegsanayaan ciidan hawlgal idman ku jira afar dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa waxaanu noqonayaa hanti dowladeed go'aannada ka soo baxay wasaaradda amniga waxa uu yimid kadib markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada jimcihii uu shaaciyey go'aanno ay dowladda ku xakameynayso hubka sharci darrada ee mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhex wataan caasimadda ka ganacsiga gaadiidka agabka ciidamada iyo arrimo kale ugu horreyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xilligaasi mas-uuliyiinta dowladda ka mamnuucay in gaadiid dagaal ay ku dhex wataan magaalada muqdisho sidoo kale in hubka culus lagu dhex qaato muqdisho ayuu mamnuucay madaxweynuhu madaxweyne xasan ayaa digniintaasi si isku mida waxaa ugu diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta isagoo sheegay in mas-uulkii diiday in gaarigiisa la baaro uu shabaab kalkaal yahay waxa uu dhinaca kale carabka ku adkeeyey in muhiim tahay in loo hoggaansamo awaamirtan mas-uul iyo shacabba waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubeysan oo magaalada maraayo waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel jeg point uu askari taagan yahay roob ku da-ay ciriddaas ay ku dhacayso laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay borosi qumun soo quraacanin laga yaabay inuu qoyskiisii gurigiisii problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto oo askartu ay tiraa dam isdilaynaa hadde waa soco ma xishoonaysid miya damiir khaa'innimadii hadda sheekhu uu sheegay khiyaano soo maaha soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo khiyaanadaas aad khiyaanaysiso kuma soo gaban cadowgu ma dhicin khiyaano soo maaha waraalaha soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah ixtiraamka mudan ninkay faham darre ka taho ogow waxaad wadatid amni darro waaye amni ma aha waxa aad wadatid waa amni darro amni ma aha ogow ha wadan go'aannadan ka hor waxaa jiray dhacdooyin sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda dhacdadii u dambeysay oo ahayd tii ka dhacday isgooyska Sinai 27-kii bishii Febraari sanadan waxaa ku geeriyooday 8 ruux halkay ku dhaawacmeen 14 kale waxyeelada ugu badan waxay ka dhalatay qoriga zabanka ama baasuukaha oo uu tuuray mid ka mid a askartii dirirtay dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidan uu watay guddoomiyaha degmada Yaqshiid iyo ciidan ilaala ka hayay jegbointiga isgoyska Sinai 5 sano ka hor awaamir kuwan la mida ayay soo saareen hay-adaha amniga walow aysan ka dhaqangelin caasimadda awaamirtaasi waxaa xilligaasi soo saaray taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalowshe magaaladan annaga kama rabno tuuto qori daba jeexa cabdibil ordaaya ciidan socda meeshaan xero dagaal ma ahan meeshaan waa caasimad waxaa laga rabaa inay noqoto inay yeelato weji caasimad meel nabada oo dadku oo si nabadahoo yacnii ii sheegan kalsooni ku jirto oo ku maro ciidamada marka haddii ilaah yiraahdo marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iskahormaadi wax waa jiri doonaan laakiin waxaas waxaa laga rabaa si deggan oo xigmada ku jirto oo walaalnimo leh oo soomaalinimo oo laysla fahmaayo in loogu gudbo
marka aad socoto wadooyinka magaalada Muqdisho waxa ku arkaysaa gawaari ciidan oo uu ku xiran yahay qoriga dhashiikaha ay nasaaran yihiin ciidan wata hubka culus sida zabanka ama baasuukaha iyo qoriga dabajeexa iyadoo mararka qaar aad u malaynaysidba inaad joogto furimaha hore ee dagaalka gobollada haddii dowladda xal ay u hesho arrimahan oo uu caasimadda ka fulo awaamirtan cusub waxa ay buddhig u noqon doontaa xasilinta magaalada iyo in reer Muqdisho ay helaan xoogaa isku halleyn ah oo ay ku naaloodaan. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.